kusoo dhawaada warkaabiinna macalin sida media fadlan haddii aan ugu cusubtaha subscribe saar ugu meel ka furo daawo wararkii ugu dambeeyey qodobba xasaasi ah ayaa noo soo socda fadlan nala joog kulankii xalay madaxweyne farmaajo iyo cabdi xaanshi oo ku sigtay in gacmaha la yskula tago maxaase dhacay wararkii ugu dambeeyey ayaa niga hayna waxaa xalay shir albaabada u xiran yihiin yeeshay guddoomiyaha aqalka sare mudane cabdi xaanshi cabdulaahi iyo madaxweyne maxamed cabdilaahi farmaajo kulankaasi oo qaatay dhowr saacadood ayaa looga hadlayay geeddi socodka doorashooyinka la filaya in ay dalka ka dhacaan iyo wadahadallada dowladda federaalk soomaaliya iyo dowlad goboleedyada cabdi xaanshi cabdi ayaa waxa uu ku eedeeyey madaxweyne farmaajo inuu doonaya inuu dalka geliyo dagaal sokeeya islamarkaasina tallaabooyinka uu qaadaya bilihii u dambeeyey ay aheyd in kuwa kasoo horjeedo dastuurka dalka cabdi xaanshi ayaa ugu goodiyey madaxweyne farmaajo in golaha aqalka sare uu qaadi doono tallaabo u gaar ahi uu isagu uu la wareegi doono mas-uuliyadda ahi in dalka doorasho ka dhacdo maadaama isagu gabay howshii loo igmaday dhanka kale madaxweyne farmaajo ayaa ku eedeeyey cabdi xaanshi inuu doonayo inuu dalka geliyo qalalaase maadaama uu ka hor yimid go'aankii labada aqal ee ahaa in bisha juun 27-deed dhagaysto warbixinta guddiga madaxa bannaan ee doorashinka cabdi xaanshi cabdi ayaa ku doodaya in aanba loo baahnayn in labada aqal laga sugo go'aan sidaasi daraaddeedna la qabto shir siyaasadeed oo la isugu keenayo saamilayda siyaasadeed soomaaliya gaar ahaan shir deg deg ah oo ay kasoo qayb galayaan dhammaan madaxda dowlad goboleedyada dalka cabdi xaanshi oo aan lagu aqoonin dulqaad badan ayaa isaga oo fadhiya ka kacay yidhi war waxaa isaga kaa qaldan axmed madoobe saciid dani iyo dowlad goboleedyada jubbaland iyo puntland dowlad goboleedyada waa ay jiraan shacab ayaana ku nool ayuu yidhi farmaajo ayaa dhankiisa ku eedeeyey cabdi xaanshi inuu u shaqaynayo dad khaasa islamarkaana uu ka dhigay aqalka sare maqaayad isagu leeyahay cabdi xaanshi oo ka istaagay fadhiga ayaa yidhi berrito waxaan kulmaynaa guddiga joogtada ah waxa aanu caawa ku hadalnay isaga oo go'aan ahi ayaa soo saaraya bal aanu aragno tallaabada xigta ee aad qaadi karta madaxweyne farmaajo ayuu yidhi sidii uu ballanqaaday cabdi xaanshi maanta ayuu qaar ka mid ahay guddiga joogtada ah ee ku kulmayay qadka layska arko ee internetka iyaga oo soo saaray qoraal uu ku baaqay in ka hor bisha juun 25-deeda kulan deg deg ah ay isugu yimaadaan saamilayda siyaasadda soomaaliya halkaasi ayay siyaasadda ka qurintay islamarkaasina waxba layskuma reeban bila soomaaliya caawa lagama jiifan islamarkaasina xaaladdu waa washwash dhinaca kale sacuudi carabiya oo damacsan qorshe cusub oo la xiriira xajka sanadkan sacuudi carabiya ayaa laga yaabaa inay si weyn u xadido tirada dadka sanadkan imaanaya xajka si looga hortago in cudurka caabuqa 19 oo sii faafo kadib markii kiisaska saf mareenka ah ee dalkaasi ay dhaafeen 100,000 waxaana sidaa sheegay ilo wareedii xog ogaalahay qiyaastii 2.5 milyan oo qof ayaa sanad kasta taga magaalooyinka maka iyo madiina si ay usoo gutaan xajka waxaana sacuudiga sanadkiiba kasoo gala dakhli dhan 12 bilyan oo dollar sacuudi carabiya ayaa bishii maarso weydiisatay muslimiinta inay hakiyaan qorshahooda xajka waxaana ilaa amar dambe ay hakisay cumradii lab ali wareed oo xogogaal u ah arrintaasi ayaa sheegay in mas-uuliyiinta ay ka fakarayaan in sanadkan loo ogolaado keliya tiro matalaad ah iyadoo oo loo soo rogi doono tallaabooyin adag oo ay ka mid yihiin inaan la ogolaan dadka da'da ahi iyo tijaabooyinka caafimaad oo dheeraad ahay mas-uuliyiinta ayaa rumaysan in iyada oo la raacayo hannaan aad u adag la ogolaan karo keliya 20% qoontada tirada dadka uu dal walba helo sanadkii sida uu ila wareedyo kala duwan u sheegay Reuters qaar ka mid ah saraakiisha ayaa soo jeedinaya in gebi ahaanba la baajiyo xajka sanadkani oo la filayo inuu bilowdo dabayaaqada bisha julaay sida ay sheegeen 3 il wareed oo kale oo ka tirsan gudaha dalkaasi xafiiska warbaahinta dowladda iyo afhayeenka xajka ee wasaaradda xajka iyo cumrada ayaa diiday inay ka jawaabaan su'aalo arrintaasi laga weydiiyey xajka 2019-kii ayaa waxaa ka qayb galay 2.5 milyan oo qof halka 19 milyan oo kale ay sanadkan u tageen sacuudiga cumrada war deg deg ah xasan sheekh maxamuud iyo sheekh shariif sheekh axmed oo iska diiday codsi ay mursal iyo muuday uga keeneen madaxweyne farmaajo islamarkaasina gaashaanku u daruuray kulankoodii maanta iyo wararkii ugu dambeeyey ayaa kasoo baxaya waxaa goordhow soo gabagaboobay kulan ay guddoomiyaha golaha shacabka iyo ku-xigeenkiisa koowaad ay la yeesheen madaxweyneyaashii hore ee dalka soo maray shariif sheekh axmed iyo xasan sheekh maxamuud
isla markaasina madaxweyne farmaajo ayaa u soo diray guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa, isla markaasina ka dalbaday in fila Soomaaliya loo keeno. hase ahaatee xasan sheekh maxamuud iyo sheekh shariif ayaa gaashaanka u daruuray guddoomiyaha golaha shacabka maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan iyo ku-xigeenkiisa koowaad cabdiweli ibraahim muude ayaa galabta gaaray xarunta dhexe ee madasha xisbiyada qaran si ay farriin ka soo codto madaxweyne farmaajo u gaarsiiyaan madaxweyneyaashii hore ee dalka soo maray. libaan ka tirsan madasha xisbiga qaran ayaa calan sida media u sheegay in kulankaasi uu ku soo dhammaaday natiijo la'aan burbur ahay kadib markii fariintii madaxweyne farmaajo uu soo dhiibay guddoomka ay noqotay inay u raacaan madaxtooyada si madaxweyne farmaajo ay ula kulmaan, isla markaasina gebi ahaanba waa ay diideen. guddoomiye mursal iyo ku-xigeenkiisa ayaa labada madaxweyne u sheegay in inta caawanimo u dalbaday madaxweyne farmaajo inuu la kulmo, sidaa daraaddeedna ay filla Soomaaliya u raacaan balse ay ka cagajiideen, waxaana isaga soo tagay mursal iyo muudey. sheekh shariif sheekh axmed iyo xasan sheekh maxamuud ayaa sababta ay u aqbali waayeen codsiga kulanka madaxweyne farmaajo ku sheegay in horay ay ula kulmeen ballanna ay kala qaateen balse ballankaasi uusan waxba ka fulin madaxweyne farmaajo, isla markaasina gebi ahaanba halkaasi uu beenlow ku noqday. wararkii ugu dambeeyey ee aan ka helayno xarunta madasha xisbiyada qaran waxay sheegayaan in haatan madaxweyneyaashii hore ay shir jaraa'id ku qabteen xaruntaasi ee madasha xisbiyada qaran, kuwaas oo isugu jira xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka iyo siyaasiyiinta inta badan mucaaradka ahi. kulanka oo iminka socda ayay madaxweyneyaashii hore warbixin u aadan shirkii ay la qaateen guddoonka golaha shacabka ugu gudbinayaan xubnaha kale ee madasha xisbiyada qaran iyo Soomaaliya oo idil. si kastaba ha ahaatee, iminkadan aynu la hadlayna ayay warbaahinta si toosa ula hadlayaan. warbixinadeena xiga ayaan ku soo tabin doonaa, fadlan nala joog. dhinaca kale, wasiir faqi oo fariin culus u diray odayaal ay u yeereen shabaab isla markaasina aad u hanjabay, wasiirka amniga maamul goboleedka galmudug axmed macalin faqi ayaa digniin culus u jeediyay odayaal dhaqameedka ku dhaqan gobolka mudug oo ay dhowaan al-shabaab u yeereen, wuxuuna fahamsan yahay in lagu amray inaysan hubka dhigin. wasiir faqi wuxuu kaloo og yahay in kooxda al-shabaab ee xiriir la leh ururka Al-Qaacida ayba yihiin kuwa ka dambeeyey dagaal beeleedyada ka dhaca gobolka dalka, gaar ahaan kuwa ka dhaca galmudug. waxaa nagu maqaalo ah in deegaanada al-shabaab laga wacayo odayaasha qabaa'ilka kala duwan haddii ay tagaan yaysan soo noqon kama duwana argagixisada, ayuu yidhi axmed macalin faqi. wasiirka wuxuu sidoo kale aad uga soo horjeestay in odayaasha dhaqanka ee aada deegaanada ay ka tirsan yihiin ama ay haystaan ururka al-shabaab aysan dhex joogi karin deegaanada galmudug maadaama ay xambaarsan yihiin tilmaamihii kooxda al-shabaab. ha ku biiraan al-shabaab waxba yaysan noo soo noqon, dagaalka dhinaca ha ka soo galaan, suurtagal ma ahan inuuna dhex joogo oday dhaqameed ku shaqaynaya awaamiirta al-shabaab isagoo xorriyad haysta, ayuu yidhi. si kastaba ha ahaatee, odayaasha ayuu hanjabaad u jeediyay, isla markaasina waxa uu sheegay cid kasta oo odayaasha odayaal ahi oo aada ururka al-shabaab amarna ka soo qaata inuusan ku soo laaban karin deegaanada galmudug ay maamusho.